dufcadii labaad ee sixitaanka tiro koobka ah ee ciidamada booliiska Puntland ayaa tababari uga furmay xarunta tababarada ciidamada Soomaaliyeed ee degmada Carmo. Maxamed Bare Siciid Dadaal oo nooga soo warama Carmo ayaa qodobkan inoo haya. waa dufcadii labaad ee sixitaanka iyo tirakoobka ciidamada booliiska Puntland oo uu tababar uga furmay kulliyadda ciidamada booliiska qaranka Soomaaliyeed ee degmada Carmo. Ciidamadan oo tiradoodu gaarayso ku dhowaad 300 askari ayaa laga soo xereeyey gobolka Mudug, waxaana furitaanka tababarkan ka qayb galay duqa degmada Carmo taliyaha kulliyadda ciidamada booliiska qaranka Soomaaliyeed ee degmada Carmo iyo taliya ku-xigeenka ciidamada booliiska Puntland. taliyaha kulliyadda ciidamada booliiska qaranka Soomaaliyeed gaashaanla sare Muuse Axmed Cabdiraxmaan Muuse Xasaasi ayaa ku soo dhoweeyey dufcadda labaad ee sixitaanka iyo tirakoobka ciidamada booliiska Puntland kulliyadda ciidamada booliiska qaranka Soomaaliyeed ee degmada Carmo. ragmaku meel soo galo uu kala baxaa, qaarkiin ciidanka waa laga saaraa, waa laga saaraya qaarkiin, qaarkii waa ku dallaxaya, qaarkiin darajada iyo sida qaar baa laga tariya, qaarkiin ma istaaraan baa ciidanka duusan, intaasoo furuuxa u qeybsantay. Kabla marka inaan ku sii darno haddii ilaah raalli ka dhigo, aqoonteena sii laba jibaarno, marna waxaan loo bilaabanaa duruusta galaaska, disibliinkii, waxbarashadii kale, intaas marna way bilaabanaysaa. halkaana ku qaadanaysaa galaaska inaa weysa. waxaa inaga reeban aa ogtii. iyo ku-xigeenka ciidamada booliiska Puntland jeneraal Cismaan Xasan Cawke ayaa kula dardaarmay ciidamada tababarka loo furay inay ka faa'iidaystaan casharada la siin doono, ayna tixgelin u muujiyaan macalimiinta iyo saraakiisha ka howlgasha kulliyadda ciidamada booliiska qaranka Soomaaliyeed. ciidanka hadday kala imaan inta loo qorsheeyey inay ku jiraan tababarka waa intaa weyn. annagoo waxaan rabaa marka macalimiinta iyo taliyaha dugsigada shaqada ay leeyihiin oo ah macalimiin ama barayaal ama mid galaata ahaado ama mid garoon ha ahaado, waajibaadka ay leeyihiin inay gutaan, halkaasaa laysugu imaanayaa, dowladdu waa imaanaysaa, ishaa macalin noqonaysa, inay macalimiintu waajibkoodii guteen oo ka soo baxeen halkaas ka boqonaysaa, ciidankuna inuu wax bartay oo ciidan macalinla noqday halkaas ka soo baxaysa. waa run, waa la kala haraya, nin baa cararaya, nin baa fashilmaya, sidaa uu sheegaya ninka la yidhaahdo Mudug Xasaasi. inta loo qaybsan yahay ma istaahilo ciidan, kuma fiicna, garaada dhimis ha lagu sameeyo, intuba way imaanaysaa. laakiin waxaan rajaynayaa anigu inaan number one noqotaan insha allah biidnillahi kariim. wasaaradda amniga dowladda Puntland iyo taliska ciidamada booliiska Puntland ayaa ku howlan sidii kor loogu qaadi lahaa tayada ciidamada booliiska Puntland, waxaana ay kol hore bilaabeen in ciidamada booliiska Puntland dhammaantood lagu soo xirayo kulliyadda ciidamada booliiska qaranka Soomaaliyeed ee degmada Carmo. dufcaddan ayaa noqonaysa dufcaddii labaad ee tababarkan ka faa'iidaysata kuwaasi oo ka soo xirooday gobolka Mudug ee Puntland. maxamed bare siciid maxamed dadaal warraliska iyo muqbaahiyaha dowladda Puntland magaalada Carmo.